Gorda wido galabta waxa magaalada Ceerigaabo ka dhacay mudaharaad ballaaran oo lagaga soo horjeedo natiijadii gudida komishanka doorashooyinka ku dhawaaqeen ee madaxweynaha lagu doortay murashaxa xisbiga kulmiye Muuse Biixi Cabdi waxana dadka mudaharaadayay oo ku dhawaaqay hal ku dhigyo ka tarjumaya dareenkooda ayaa waxay sheegeen in wax kasta oo musuqmaasuq iyo istaamarin ah aanay marnaba ogolaanayn iyagoo sheegay in xisbiga wadani codkii laga shubtay komishankuna ay ku dhawaaqeen xaq darro iyagoo intaas raaci in aanay marnaba aqbalaynin doorashada madaxweynaha loogu doortay Muuse Biixi Cabdi halkan dambaal tacsiya baan uga diraya Muuse anagu kuma rabno kuma doonayno dagaalkii 2019kii aad bilowday baad dib u soo celisay iminka burcamaydkaagii baa yaalaa dishay Ceerigaabo waa yaalaan anagu ma rabno Muuse dooni mayno Muuse dooni mayno inuu Ceerigaabo ka talinay iyo burcada anagu hadaanaa dhalinyarada reer Ceerigaabo dooni mayno anagu hadaanu nahay dhalinyarada Ceerigaabo ama gobolka Sanaag Muuse Biixi dooni mayno oo ma rabno oo ma doonayno dagaalkii 2019kii u bilaabay ayaanu maanta dib u soo celinaynaa haddii Muuse nala ka bedeli waayo ama Muuse nala ka bedeli waayo haddeerba waxaan leenahay Muuse Muuse gobolka Sanaag annaga xukumeyna annaga xukumeyna annaga la iskale maanta ka bacdi annaga gobolka Sanaag xukumeyna hala ku soo lugoy si kastaba ha ahaatee mudaharaadkan ayaa waxa ku dhaawacmay laba qof oo shicib ah waxaana meel kasta oo magaalada ka mid ah lagu soo daadiyay ciidamada militariga iyo booliska kuwaasi oo dejiyay haatan xaaladda Siciid Muuse Faarax Xisaab TV Ceerigaabo